calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid kusoo dhawaada warka duurnimada calansida media fadlan aad nagu cusub tahay subscribe saar gombeelka furu daa wararkii ugu dambeeyay waa duurnimada ahad ah qodob xasaasi ah ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah ciidamada ammaanka iyo koox hubaysan oo ku dagaalamay magaalada muqdisho wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya sidoo kale shirki wada tashiga qaran oo maanta markii labaad furmay faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha rasmiga ahi ee ka dhashay weerar loo adeegsaday bam gacmeed oo xalay ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada muqdisho siiba degmada kaxda ee gobolka banaadir weerarkani oo xigay dagaal toos ahi ayaa ka dhacay saldhigga booliiska degmada kaxda kadib markii ay weerareen xubno ka tirsan kooxdaasi al-shabaab ila deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in iska hor imaad muddo kooban socday uu dhex maray labada dhinac kaas oo geystay khasaare u badan dhaawac ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale lagu soo warramayaa in xalay ilaa saakay ay howlgal ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmadaasi kuwaasi oo lagu baadigoobayay raggii ka dambeeyey weerarkaasi oo ahaa mid lasoo qorsheeyey weli ma jirto wax hadal ahi oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda federaalka soomaaliya oo ku aadan weerarkaasi iyo khasaaraha nafeed ee ka dhashay halkaasi kaxda oo ku taalla koonaha magaalada muqdisho ayaa waxaa inta badan ka dhaca weeraro qorshaysan iyo dilal ay ka fuliso kooxda al-shabaab ee ka dagaalanta soomaaliya si kastaba muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa muqdisho ka dhacayay falal ammaan darro oo u badan qaraxyo qaarkood lagu dilay saraakiil ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya iyo guddoomiye waaxeedyo sidoo kalena dad shacab ah halkaasi waxyeelo lagu geystay dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey shirka muqdisho oo maalintii labaad galay shirka wadatashiga ee arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa galay maalintiisii labaad kadib markii uu shalay si rasmi ah u daafuray ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa ku bilowmay jawi degan waxaana ka qayb galay shanta madaxweyne goboleed ee dalka iyo sidoo kale guddoomiyaha magaalada muqdisho intiisa badan waxaa shirkani diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan ismariwaaga ka taagan doorashooyinka dalka si xal waara looga gaaro doorashooyinka sidoo kale waxaa shirkani lagu dhammaystirayaa heshiiskii 17-dii sebteembar kaas oo saldhig u ah doorashooyinka sanadkan ka dhacaya gudaha soomaaliya xukuumadda soomaaliya iyadu soo qaban qaabisay shirweynaha ayaa sidoo kale rajo wanaagsan ka muujisay in isfaham buuxa looga gaari doono arrimaha doorashooyinka ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta waxa uu doonayaa intii suuragal ah in lasoo koobo qodobada muhiimka ah ee ay madaxdu kaga xaajoonayaan kulamadooda si xal ka gaaristoodu ay u fududaato iyada oo maanka lagu hayo isu tanaasul xooggan isqancin walaaltinimo ahmiyadda koowaadna la siinayo badqabka shacabka soomaaliyeed iyo dalka uu aado doorasho laysla ogol yahay oo dhaqso ku qabsoonto ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay xafiiska rooble dhinaca kale waxaa xalay muqdisho ka dhacay kulamo siyaasadeed oo dhammaantood looga hadlayay xaaladda cakiran ee dalka gaar ahaan marxaladda adag ee kala guurka ahi kulanka koowaad ayaa wuxuu dhex maray hogaamiyyaasha maamul goboleedyada jubbaland iyo puntland iyo sidoo kale siyaasiyiinta gobollada waqooyi oo uu horkacayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi guuleed iyada oo diiradda lagu saaray tabashada xubnaha somalilan ku matala dowladda federaalka gaar ahaan dhismaha guddiga doorashooyinka waxaa kale oo xalay caasimadda ka dhacay kulan dhex maray madaxweynaha koonfur galbeed iyo qaar ka mid ahay musharaxiinta mucaaradka sida sheikh shariif sheikh axmed cabdiraxmaan cabdishakuur warsame iyo xildhibaan dhuxulo waxayna ka wada hadleen doorashada soomaaliya ayaa weli ku jirta xaalad adag oo ka dhalatay isjiijiidka doorashooyinka waxaase haatan rajo weyn laga qabaa shirka ka socda afisiyoone ee la filayo in go'aan kama dambays ahi looga gaaro sida loogu gudbi karo xaaladda kala guurka ahi ee iminka lagu jiro dhinaca kale laamaha amniga beledweyne oo xidhi dad uu ku jiro weliye ciidamada ammaanka magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan ayaa waxaa maanta ay xabsiga dhigeen saddex ruux uu ka mid yahay weliye ka howlgala raadiyo hiiraan weyn saddexda ruux ee la xidhay ayaa waxa ay kala yihiin weliye xasan maxamed goosaar oo ka mid ah weriyaasha raadiyo hiiraan weyn halka labada kalena ay yihiin dhallinyaro maalmihii u dambeeyey waday shirar looga soo horjeedo maamulka hirshabeelle kuwaas oo lagu kala magacaabo doctor guure cabdi iyo cabdiraxmaan dhagaweyne wararka laga helayo ayaa sheegaya in sababaha dhallinyaradani loo xidhay ay tahay kadib markii laamaha amniga ay ka war heleen inay wadeen abaabul ku aadan bannaanbax looga soo horjeedo maamulka hirshabeelle waxaana lagu xidhay saldhigga booliiska beledweyne tan iyo markii magaalada jowhar ee caasimadda hirshabeelle lagu qabtay doorashadii uu ku soo baxay cali guudlaabe ayaa waxaa jiray diidmo ay ka muujiyeen qaar ka mid ahay bulshada beledweyne kuwaas oo qaarkood la xidhay islamarkaasina haween ay ku jiraan si kastaba ha ahaatee maamulka hirshabeelle ilaa iminka si xooggan uguma shaqeeyo deegaanada hiiraan islamarkaasina shacabka ku dhaqan aad ayay ugu soo horjeedaan madaxweynaha uu farmaajo xoogga ku saaray hirshabeelle cali guudlaabe
fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media. Xog xasaasi ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Axiis Lafdagareen ayaa xalay kulan la qaatay xubna ka tirsan midowga musharaxiinta mucaaradka isla markaasina kala hadlay xaaladda doorashooyinka. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka iyo shirka ka socda Muqdisho waa kulankii ugu horeeyay ee uu madaxweyne Lafdagareen la qaato musharaxiinta mucaaradka idil. Si kastaba ha ahaatee, Lafdagareen ayaa nafta u yaabay kadib markii ay socdaan olole looga soo horjeedo in xilka looga qaado ama mooshin lagu furo. Cabdi Axiis Lafdagareen ayaa dhowr mar waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho wuxuuna saaxiibka koowaad u yahay madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo, isla markaasina iminka ayuu rabaa in uu si weyn gacansaar ula yeesho midowga musharaxiinta mucaaradka oo iminka ololihiisa bilaabay sidii mooshin iyo qalqal siyaasadeed lagu abuuri lahaa maamulka uu asiga ka arrimiyo maadaama uu yahay gacanta midig ee madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo. Waxaa maanta oo sabti ah magaalada Muqdisho gaar ahaan afisyoone ka furmay shirki wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka kaasoo uu shirgudoominayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble. Shirkaas waxaa ka qayb galaya madaxda dowlad goboleedyada oo dhan iyo gobolka Banaadir. Waxaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu uga mahad celiyay madaxda inay soo ajiibeen codsigii iyo ka qaybgalkii caazumaadaha ee u diray. Waxaana hadda shirku u socdaa maaragtay si habsami leh madaxdu way wada hadlayaan. Insha Allah hadii ay baydmana wax alla wixii ku saabsan shirkaasi ka soo kordha marka ay soo baxaan boo idinla wadaagi doonaa ilaa. Laakiin hadda intaan idiin sheegi karno waa inuu shirkaasi si rasmi ah u furmay, madaxdu ay si saraaxad leh u doodayso. Waxaana dabcan laga wada hadlayaa un arrimaha doorashooyinka. Waxaan markan Soomaalida oo dhan maaragtay ay ka rajaynaysaa, annaguna rajaynaynaa in shirkaasi uu ku dhammaado mid natiijo wanaagsan dadka Soomaaliyeedna ay ka maqlaan wax wanaagsan. Talaxumada xilligaa ka timid ee Fila Soomaaliya, taasoo keentay in haybaddii iyo sharaftii dalkii Soomaaliyeed uu meesha ka baxo 30 sano kadib in bulshada caalamka iyo dadka Soomaaliyeed iyagoo bulshada caalamka kaashanaya waxay dib u soo dhiseen oo dib u soo celiyeen dowladnimadii iyo hawlkalkii dowladnimo ee Soomaaliyeed si dadkii kala yardhoobay ee kala tegay ee kala fogaaday dib laysugu soo celiyo. Nasiib darrase waxay tahay 4 sano muddo iminka laga joogo waxa la doortay dowlad. Dowladda 4 sano la doortay waxay haysaa waddadii ay ku burburay dalku ee 30 sano ka hor lagu kala tegay. Waxaa yaan daraa in 30 sano kadib Fila Soomaaliyeed ay maanta joogta ee uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday madaxweynaha ka yahay ay ka shaqaynayso kala fogeynta ummadda Soomaaliyeed iyo kala qaybinteeda iyo kala abtirinteeda, taasoo sii fogeynaysa in dalkii mar dambe dib isugu soo noqdo. Madaxweynayaashii ka horreeyey waxay ka shaqaynayeen in dadka reer Soomaaliland ay dhibaatadu kasoo gaadhay dowladii hore soo maray waddanka wadahadal lala yeesho, laysu soo dhaweeyo, dalkii dib loo raadiyo. hase yeeshee dowladdani waxay ka shaqaysay kala fogeynta dadka, waxay carqaladeynaysaa deeqaha caalamiga ah ee ummadda Soomaaliyeed adduunka ugu talagalay, waxay carqaladeynaysaa oo dhibaataysay dhaqaalihii iyo wixii ay bulshadu ku noolaan lahayd. Sidoo kale waxyaabaha la yaab kale ee aan siisan karnaa waxaa ka mid ah dadka reer Soomaaliland ee ka soo jeeda deegaanada ee xamar ku nool ee u taagan inay ilaaliyaan xadhigga midnimada ee Soomaaliyeed, in iyagii oo midnimada difaacaya oo wadanidii difaacaya la dhegaysan la'yahay, matalaad loo diidan yahay, golayaasha siyaasiga ahaa iyo meelihii masiirka doorashada lagaga hadlayay aan laga ogolayn in cidi ku matasho. 5 madaxweyne oo 5 maamul goboleed oo Koonfurtii Soomaaliya iyo Talyaaniga gumaysan jiray ka tirsan guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, intaas inta isu shiraan yiraahdaan anaga idiin soo talinayno, waxaan idinku soo talinayna waxaasi wax la aqbali karma. Waxayna ayaan daraa in dhalinyartii samaysanayay xuska ay ku xusayaan maalintii dib loo yagleelay deegaanka Soomaaliland ee maanta nabadda ah ee Soomaaliya oo dhammay ku hiranayso ee loo hoydo ee gabaadka waa Soomaaliyeed, nabadgelyada lagu aasaasay in dhalinyaro xusaysay oo u dabaaldegaysay maalinta loo adeegsado awooddii dowladeed iyo ciidankii dowladeed oo lagu dhibaateeyo oo dhalinyarta dhibka ay saxaafadda inoo soo mariyeen loo geysto waa ayaan daro. Waxaase la yaab nagu ah lamaan ayaabana dhibka lagu loo geysanayo kuwa Hargeysa iyo Barco iyo Soomaaliland jooga ee haddii cunaqabatay lagu hayo, haddii carqaladeyn lagu hayo, waayo iyagu waaba goonabay taagan yihiin, balse kuwii midnimada ilaalinaya iyo midnimada u joogay halka dhibta loo geystay iyana waxay kuweshan gelinaysaa midnimada la raadinaya nooceba oo kalanaysa midnimada ay dowladda farmaajo ay ka sheekaysaa iyaduna nooce oo kalanaysa. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynaa falka, waxaan aad uga xunahay falka, waxaanan u sheegaynaa ummadda inay qayb ka ahaayeen kuwa ka soo jeeda Soomaaliland oo sistemka ku jira oo nagu matala, ay qayb ka ahaayeen barnaamijkaas dadka lagu dhibaateynayo, dadka lagu kala fogeynayo, inay qayb ka yihiin. Laakiin
waxaan sheegay dadka Soomaaliyeed in aan ummada Soomaaliyeed ku furto barnaamijka iyo falka iyo ficilada u dhameyn ee dad gaar ah iyo system gaar ah ku kooban yihiin waana laga bixi doonaa dalkii dadkuna way soo iman doonaan waana laga wada hadli doonaa markii waxaan ku celinayaa shirka ka dhacaya ee Dikale ee arrimaha doorashooyinka laga hadlayo hadii ay in Soomaaliland dadkeedu matalad ku yeelan 70% kursi hadaan cid ku matasho oo qaabka doorashadeedu u dhacayso ka hadasha aanan ku yeelan waxayna salaam su'aal gelinaysa dowladnimada iyo midnimada Soomaaliyeed la isla raadinayay ay gelinaysa aad iyo aad ayaan mahadsantii maanta siday sheegeen ee murashixinta xilbanaanada Soomaaliland saaxiibada halkan hadal iyaga dhameystiray waxaan ku kaabayaan ku kordhinayaa oo kaliya baaqa ah in doorasho maanta weyn la wada soconaa ra'iisul wasaare Roble inuu la wareegay oo lagu wareejiyay amnigii doorashada iyo qabashadiisii waxaanu ugu baaqaynaa madama hoggaaminayaa maanta garwadeenka yahay shirka loo balansay yahay dib u dhacay in uu aanu sameynin ama aanu raacin jidkii hore ee aanu 7 bilood ka qeydinaynay ee uu madaxweynaha xilkiisu dhamaaday madaxweynihiisu dhamaaday maxamed abdullahi farmaajo ka dhaga adeegay inuu nidaagaysto kaasoo ah dalku wuxuu ka koobnaa midowgiisii 60kii koonfur iyo waqooyi oo laba qaybood ah midowgaas oo anaga uu yeeshay markii imanayeen ay ku yimaadeen qiiro iyo jibbo aan loo meeldeyn iyagoo aan xuquuq iyo xaq wuxuu dalku leeyahay iyo waxay ubadkoodii iyo awlaadoodu dhexli doonaan sida anaga iyo kuwii shalayto iyo doraadba baraha bulshada haysta cabashadooda aynu warbaahiyeyaasha ka daawaninay lagu jirdilayay wixii aaminsanaayeen oo ah maalintii loo aasaasay ama ay aasaasteen ay dhaabada u dhigeen nabadda 30 sannadood maanta sanad guradeedii ay meel walba adduunka looga dabaaldegayo talaabiib ayaa habeen hore looga dabaaldegayay Washington baa looga dabaaldegayay Ethiopia looga dabaaldegayay Kenya looga dabaaldegayay sidoo kale halkan waxaa ka dabaaldegayay dhalinyaro haween dhaqan iskugu dhex jira oo ka kooban ummada Soomaaliyeed oo dhan Soomaaliyeed dhan ma ka qayb qaadanaysay waanu ku xunnahay in dhalinyaradaas si gaar ah loo bartilmaameedsaday haweenka gaar ahaan laguna jirdilay wixii ay aaminsanaayeen oo ah maanta cirka inaga sareeya sacab lama saari karo lama dafiri karo Soomaali waa Soomaali Soomaali meel ku kala gooday ma jirto balse waxaa jirta Somaliland iyo Soomaaliya inay jirto tabasho iyo cabasho ay kala qabaan waxaa jirtay wada hadal u dhaxeeyay u socday Soomaaliya iyo Somaliland kaas oo habsamay socodkiisa uu carqabad ku noqday ama ay hakisay dawladda madaxweynadeedu dhamaaday imaanta cabashadeed iyo gunaanadkii halkii aan war qoraan iska bedelin saa darteed waxaan ugu baaqaynaa ra'iisul wasaare Roble inuu tabashadeeda cabashadeeda iyo baaqayga halkan uu tixgeliyo isla markaasna uu iska xil saaro miiska wada hadalkana anagu waxaan ka eegi doonaa go'aan baan ka soo gaari doonaa hadii kuwaygi midnimada aaminsanaa anagu kala iyo kuwaygi u dabaaldegay maalintii ay daabada u dhigeen nidaamka maanta lagu naaloonaya ee gabboodka oo ah Soomaaliya oo idil ee Soomaaliland ka jira labaduba ay in ay laga soo qayb geliyo miiska wada hadalka Soomaaliland oo ah dal la midoobay 60kii Soomaaliya dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.